شركتي نكها يوسف ونوفر بلطي شركة نجدة مربع ودي بمتغنى يراني سا شركة نجدة وحصوها الله إنه بدون كيسي أو شركة إنه يعني بدون كيسي استحدها وقرنا يقول كان استغوى ير حركة لوجو كده تكسي وده كان شري وإحنا ما تغنى بأوكي سيدو كلا إذا محصول بحدي مقال كلا هو يدي مال ذاك هاللي إذا ما تغنى سو كورساتي أو مانا كورينيه كل ايده وسو وين بي متغنى اي شيء ويل با كما قلنا هو اذا متغنى الى سياسه ما يقولوا تشوي لو قد متغنى كنت اعطي عروت سي متغنى يدا هذا هيسا صور بين متغنى سو دغتي او ما كات في سيس كو اغينا اد ولا يابس بل مرك هو روح كوب اللابنا نبضونك يوسف او كهالله يهرد ايضا iyo waxyaabo ka dhahay bar marka hore ila taawada kadibna faranqeynta aan u dhigno ninkaasi horta waa Yusuf Maxamed Hassan Sheikh Maxamed Allah suuranka badiyaha ee loo deeyay ka dhareerweyna marka Yusuf Maxamed Hassan Allah hooyadeena Habiba Hassan dhashay Yusuf aanay markin soo gaarin oo dhantay adeegyo afartimimee sidii isticmaalaha dhantay Yusuf araba yar markaniyo ninkaas waxa uu sheegay waxba kama jiraan bandis way wallahi ninkaasi kale in horta iska baan badan waa ICC kale hadda uu maaniga mustaan moogayno muddo oo waxaan uga dambeeyay adii labadii kun iyo waxa alaab kun labadii masuulaha tanay soo dhaabay oo hadda labada kun iyo waxaan u maleynayaa toban iyo sagaal kamiya masuulaha may laba kun labaatan kamiya masuulaha ninka uu dimar wadan ka imaaday beeraha kale ee soo bii meelaha ma qaar meel uu ka imaaday marka bay xamar u yimid yar oo qaraabada ah ay sarkeen ana ismaan arag ma uu baxay amar wuxuu aaday baydhabo baydhaboon tusan gaarma dadka waddankii joogunta waxa wuxuu dhahay o waxaa laygu haysta daafeed meel loo kala yadaa soomaali daafeed waa shaqaana wuxuu waa la afduqtay markaa ايه الكلام هذه مد الصوماليات احكام مقنابه شيغتي دينا اسكو بلميي markii deena la gaari xaaladii soo dhawaatayda xeer baas ka sheegtay oo yiri ninkan inaga ma tahay dalmay wayna qaateen isaga oo xeer baa deena in raacayay daaya ninkii xitaa hay deena ma tahay qabla salaan lacag uu soo direeyay qabiiri ila banana kaaga mar kuma baahni baan ka tabanta shaki badan baa arintaas ma tahay in dalis waxaa shaki kale dhaliyay muranka iyo ninka matan waxa uu sheegay ee DNA la'aanta dadka iska raacaya iyo howlaha farada badan dadku la yeebanayeen LT taagan tahay baa waxaa isku qabsaday wiilka asaga laba qoys mama Foss iyo reerkii sagaalka sano u dambeeyay matan la gacanta ku hayay oo hadda ka hor ka watay Berbere oo Soomaaliya geeyay ruuxa qaybtan koonfur habkan ku sugnaa ayaa isku qabsaday qoyskaas uu soo galeen waxa kale oo matanay maama Foss ay ku heysatay iyadana qoyska hadda qaatay sheekay saddex laag gees ay taagan tahay ba haddana waxa soo hadlay dadkii saxda ahay oo ka dhashay sida nolol sheegay oo ah wiilkan hal ku barbaaray waa qasax dheere meel matanay u dhow adeer wiil uu yahay soo hadlayay walaalkiiba matanay hadlay nabadoonkiisa ba hadlay waxaanay ninka asaga ku naqana waxaan waanin durgal ah waxaan waxa ku naqanay matana yuu aha waxaan ugu cusub ma ahan ummada Soomaaliyeed ninkan yuu san idin wareerinin hadaa u baahantin waxa si deena ka qaado halkaas iyadoo ay mareysa baasho ya haddana sawirro horna waxa la keenay maamadii 9 sano heysay markii uu aroosineysay bad ee kaashaha qaab isku egyihiin wajigooda markaas fiirisana Allah yaabaso يوسف مرت مساحر بعد ما قرن وايد نول بقر كاو يوسف يجيب نول بقر كيوسف يجيب ما نفوس بقى كاشها
wiilashii reerkeedii waa isku wada mid, maamadii hadda haysatay ekaashaha waa isku wada mid. Nin kastoo loo geeyey maanta in haddaan sheegto maanta waan soo ekaanaynaa. Marka ninka ma garanayo waxa maanta uu adeegsanayo. Ummadda Soomaali maanta waxa ku dhacay jahwareer xooggan baa ku dhacay. Sheekadan waxay noqotay sheekadii qarniga, aad baa mataqaanayaa loola yaabay. Hadda ehelkiisa ninka waxaa lagu sheegay inuu yahay wiil ka dhashay Beshar Xamweyn oo eelay ah, ee hadda mataqaanayaa lagu sheegay oo yantaara. Macalin soo quraan baray, soo yar mataqaanayaa gacanta ku hayay, ee hooyada abi ma rag dhintay. Abi waxaa la yiri wuxuu dhintayba 83 mia meelahaas. Ninka ani yar maaha, waa 30 majira kuley ma jiro, 40 iyo hayaay buu jiraa. 40 iyo 50 iyo wixii ka badan wey. Waayo aabihii hadii uu dhintay maaha 80 iyo 40 iyo 80 iyo 30 imisuu jiri karaa. Ninka ani yar maaha, waan ka garanaysaa mataqaana gomankiisa ninkan. Yuusuf marka arrinkiisan jahwareer xooggan mataqaana uu dhaliyay, saacad ba saacada ka dambeysa waxaa soo baxayo arrimo kala duwan baa soo baxayo. Hadda marka wiilku adeerku ahaa wuxuu sheegay waxa soo kiciyay iyaga oo hadda nabadoonkooda u hadlayo oo iyaga ay u hadlayaan waxaa weeye markay arkeen caruurta ninkan u dhalay oo dayacan oo bila aabba ah oo bila nasab markay arkeen ay soo farageliyeen. Waayo hooyada hadda afgooyo joogtaa marta ilmahaas ka haysata, ilmaha iyaga ah maanta meel ku abtirsanayaan malaha, ilmaha meel ku abtirsanayaan malaha. Midda kale hooyo waxay sheegtay xitaa ilmaha ninka u dhalay wiilal iyo gabdhan isugu jiraan oo gabar ka mid tahay, isna weyn kale gabdhiha gabadha uu ka saarayba wuxuu sheegay keliya in asaga ku 6-5 wiil iyo asaga inta inay yihiin aawe gabadhii, war gabadha xagu ku agu ku ilaaba waa garan waay gabadha meeshuu ka saaray soo reebay keliya wiilashiisa. Ha soo reebay wiilashii laftoodii maanta waa bilaa ehel. Waa sababta keentay marka inay walaaladii soo hadlaan oo dhahaan war ninkan waxba uusan idin la goynayn Soomaaliya, iyo ninkan naga dhalnay waa nin beeshaasta halkaa ku dhashay, ku soo koray, ku barbaaray, ku waxbartay, weligii joogay 25 sano u gaaray kadib duurka soo galay oo inuu jilafinika mataqaana bilaabay oo u dhaho mataqaana reer baan ka dhumay, waan maqanahay finin horta fiican buu dajistay oo ah luuq baa mataqaana ayaan ku dhumay station baa mataqaan laga qaatay halkaas ayuu horta kala booday. Waxay dadka la yaabanayeen Yuusuf lahjada uu ku hadlayo, Yuusuf lahjada uu ku hadlayo iyo gudaha baarlamaanka Aadan Madoobe uu ku hadlayo waa isku mid. Maxaa yeelay Aadan Madoobe miyiga mataqaanay uu ku gaaray 24 sano ku gaaray weligii meel lagaga hadlayo maay moogi maxaa tiri weligii musan arkeen. Ninkana isaga 25 sano ku gaaray meel maay lagaga hadlayo. Waa sababta keentay marka ninkan lahjadiisa inay adag tahay isbedel weyda. Ninkan ilna dheeraha oo la garanayo oo u dhashay Beshar Xamweyn wey waxaa mataa dadkiisa la goonin Xamweyni ninkan idinka dhalay mataana dadka qabsada lafta gareen ninka dadka ka qabo uu wareeriye xeel ku qabta ninka mataana ka qaaday DNA xitaa kuwa hadda uu ka dhashay ayaa sheegay ka dhashay shaki baa kaga jira maanta. Waayo hadda maad qoladan garanayn haddii mataqaana uu korba cid sheegto oo maanta mar mataqaana waxaan ahay cid soo sheegata u galo dee shaki baa ka garay dadkii mataqaana dhalay iga laftoodii oo ogba ninkan maalinka dhalinayay xitaa diina u baahneen waxay u baahan in diina looga qaado. Waa shakiga mataqaana keenay farada badan iyo ninka sheegashada faradba marba meel uu gelayo yaa mataqaana ayaa keeni. Marka Yuusuf sheekadiisa hadda waxaa moodaa in marxalad ka dambeysa inay kaloo wajhi hor leh inay yeelanayso kan hadda hadlayay wuxuu ahaa mataqaana nabadoogiisa oo arrimaha farada oo mataqaana ka hadlayay sheegay ninkan isaga ah in nin beeshaas Xamweyn u dhashay inuu yahay xitaa dadba ka saaray Soomaalinimada waxay dhahay ninkan xitaa Soomaali ma ahane waxay waa Oromo iyo ummadaha kale mataqaana ay ku dareen heerkaasa la gaarsiiyey maanta mataqaana lumaraya isagaana isgaarsiiyey sababta waa DNA u diiday iyo dadka iska raacay kaloo cid ku darsanay wax sheer wixii sadan muqalba cid arkaa sheer ku darsanay raacaya marka waxaan wax soconaya mataqaana maaha
وماسين داود أبو حوش على كسر خلنا كم الدو ذاك دوما هي بيرادو وقال كلام ذاك سحبت.